بسم الله الرحمن الرحيم أساسك مدشة بدبادة قرن الصوماليات مقدشو سيديد يتوانكي مارسو لبادة كون يكوب يلاتنك ورمرتياد وحا مغالدة مقدشو أفر يتوانكي إلا سيديد يتوانكي مارسو لبادة كون يكوب يلاتنك كلما ودى التشيء وحرير أكوية شيء مدحدة دولدة حمناهكا دولدة فيدرالكا تشوبلان يبنتلان golaha midowga murashaxiinta iyo golaha siyaasadda Soomaaliland kulamada ayaa diirada lagu saaray xaaladda siyaasadeed amni iyo qabsoomid la'aanta doorashada dalka iyo waliba marxaladda cusub ee uu galay dalka Soomaaliya kadib markii uu dhamaaday mudaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka 26 December 2022 iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 7 Febraayo labada kun iyo koob iyo labaatanka sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya qodobadiisa 6-aad iyo 19-aad isla mar ahaantaasna lagu guuldareystay in la qabto doorashooyinkii dalka si waafaqsan heshiiskii September 17-keeda 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba waqti badan geliyay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sida ay dalka uga qabsoomi lahay doorasho wada ogol ah waxa uu caddaatay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday mudane maxamed abdullahi farmaajo uu caqabad ku yahay in ay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda kadib markii koow si joogto ah uu carqaladeeyay heshiiskii 17-kii September 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho asagoo jabiyay habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada gobolka gedana ka abuuray xasarad colaadeed sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Soomaaliland labo fashiliyay shirkii dhusamareeb 4 asagoo ka soo baxay shirka oo socda 5 Febraayo 2022 si uu uga hordhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii September 2020 saddex is-hortaagay in shirar wada tashi ay madaxda wada tashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho asagoo uga gol leh inaan wada tashi buuxa oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya afar amray in 19-kii Febraayo 2022 la weeraro hotel Maayida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii xilka uga horreeyay iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo in la rasaaseeyo shacab iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta midowga murashaxiinta oo dhigayay dibadbax nabadeed taas oo ay ka dhalatay dhimasho dhaawac iyo burbur hanti iyo weliba caburin qabashada mudaharaad nabadeed oo ka dhici lahaa daljirka Dahsoon 19-kii Febraayo 2020 shan uu adeegsaday ciidanka xoogga dalka dana gaar ah oo ku carqaladeynaya qabsoomidda doorasho si nabad ah oo wada ogol ah uga qabsoonta dalka lix ku tuntay dastuurka ku meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan qodobada 20-aad 19-aad 21-aad iyo 6-aad haddaba markii ay caddaatay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday uu dalka geliyay firaaq dastuuri ah iyo faragelin hanaanka federaalka dalka uuna horseeday xasilooni darro siyaasadeed mid bulsho iyo mid abni halisna ay ku jirto midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dalkuna uu galay marxalad hubanti la'aan hoggaamineed kadib markii uu dhamaaday mudaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalka 7 Febraayo 2020 waxaa kulamada madaxda lagu go'aamiyay in la dhiso madasha badbaado qaran oo ay xubno ka yihiin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland golaha midowga murashaxiinta iyo golaha siyaasadda Soomaaliland ujeedooyinka madasha koow hubinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah labo badbaadinta qarannimada midnimada wadajirka iyo horumarka laga gaaray nabadda iyo geeddi-socodka dhismaha dowladnimada dalka saddex ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga dalka guud ahaan iyo amniga qabsoomidda doorashada gaar ahaan xubnaha madasha badbaado qaran
كو كلها سياسة الصومالي لان لابو مدوغو مرشحين تا صدح دولدة جوبلان يحبين تاكا دولدة فدرالكا أفر دولدة بونتلان يحبين تاكا دولدة فدرالكا واجباتك شغو ايه مداشا بدبادة قران كو وهاول قلقا قبسوميدة دورشو وضا اوغلا وسين نبادا كودعا لابو وهاول قلقا ديبهشيسين يكهورتاق وحكستا وحسينوني درا أبوري كرا صدح كهور وهاول قلقا قضب كلاباد وهاول قلقا ديبهشيسين يكهورتاق وحكستا وحسينوني درا أبوري كرا صدح كهورتاق إن دلكو قلو فشل سياسة ديد وهور سيدي كرا ديبودع جدي سعود كرا اسمها دولة نمادة صوماليا قدونك مداشا بدبادا قران حمناها مداشا بدبادا قران وحي سيد شوكتا وقوضا شقينيا قضبادا كوحسن وچيدوين كمداشا يقبسوميدا دورشادا دالكا كهورتاقا همانتلاعان تهو قامينيد إيو إلالين تأمنيغا إيا حسولوني دا قود سيدو كلا مداشا بدبادا قران وحي يلان إيسا قولاها هو قامينتا وكا كوبان كو قدوميها قولاها السياسة دا سومالي لان مداني عبد حاشي عبد الله لابو قدوميها قولاها ميدوغا مرشحين تا مداني مدحوينه الشيخ شريف شيخ أحمد صدح مدحوينها تشوبلان مدانة أحمد محمد إسلام أفر مدحوينها بونتلان مدانة سعيد عبد الله الدني قلاه وقابين تمدشة بدبادة قران وحي قدومية ودورتين مدانة عبد حاشي عبد الله قدومية هوري أغلقا سري وفي الله يتوفيق